maalin kale iyo magaalo kale oo dalka ka tirsan. Waxaanu arki doonaa muuqaallo iyo sheekooyin xiiso geliya oo ku saabsan deegaanada waddankeena. Magaalada Garbahaare ee gobolka Gedo, magaalada uu maro togga aan qalalin. Intii lagu guda jiray qarniyadii dhexe, Garbahaare iyo deegaanada ku xeeran waxa ay ka mid ahaayeen dhulkii ballaarnaa ee ay ka arimin jirtay boqortooyadii Ajuuraan ee waqti maamuli jirtay dhul aad u baaxad weyn oo koonfurta Soomaaliya iyo bariga Itoobiya ah. Ka soo bilow Hobyo, gobolka Mudug oo dhanka waqooyi ah, Khalaafe oo dhanka galbeed ah, ilaa Kismaayo oo dhanka koonfurta ah. Markii la soo gaaray bilowgii waqtiga casriga ah, Garbahaare waxa ay ka mid ahayd deegaanadii hoostagi jiray boqortooyadii Galadi ee koonfurta Soomaaliya, taas oo ugu dambeyntii ku biirtay maxmiyaddii Talyaaniga kadib markii uu geeriyooday hoggaamiyihii boqortooyadaas sanadku markii uu ahaa 1910. Sanadkii 1916, markii xornimada la qaatay kadib, magaaladu waxa ay noqotay caasimadda gobolka Gedo, waana marka sida weyn loo deegaamaystay. Ka soo bilow 1916 oo ahayd markii Soomaaliya ay madax banaanideeda ka qaadatay gumaystayaashii reer Yurub, magaalada Garbahaareyna ay noqotay magaalo madaxda gobolka. Magaaladu waa ay sii fidaysay dhismo iyo bulsho ahaanba. Xagga ganacsiga iyo arrimaha bulshada waxa ay ku socotay horumar muuqda. Hase yeeshee, dalka waxaa ka dhacay dagaalo sokeeye kadib markii la dumiyey qarannimadii sanadku markii uu ahaa 1919. Qaran burburkaasi dalka ku yimid ayaana magaalada saameyn ku yeeshay si la mid ah magaalooyinka kale ee dalka. Intii lagu guda jiray dagaaladii sokeeye, magaaladu waxa ay saldhig u ahayd jabhadii SNF ee laga soo gaabiyey Somali National Front, haddii la af soomaaliyeena ah jabhadda waddaniga Soomaaliyeed. Dagaallo sokeeye ayaa magaalada marar badan ka dhacay. Waxyeelooyinkii nafeed oo ay dagaaladaas u geysteen ka sokow waxa ay sabab u noqdeen in magaalada dhowr jeer laga cararay oo qoysas badan ay gudaha dalka ku barakaceen, halka in kalena ay dibadda u qaxeen. Taasina waxa ay saameyn kale oo taban ku yeelatay horumarkii ay magaaladu ku socotay dhismo iyo bulsho ahaanba. Markii la soo gaaray sanadkii 2010, magaaladu waxa ay ka mid noqotay magaalooyinkii maamul ahaan dib loo habeeyey ee hoos imaanayay dowladdii ku meel gaarka ahayd. Wixii markaasi ka dambeeyey si tartiib tartiib ah ayay isu furfurayeen adeegyada bulshada, ganacsiga, xiriirka iyo isu socodka magaalooyinka kale. Dhaqdhaqaaqyo bulsho iyo aadananimo oo la mahdiyo ayaa ka saan qaaday magaalada, kuwaasi oo ay hormuud u noqdeen bulshada magaalada ka soo jeeda. Waa magaalo buuraley ah, silsilado buura ah ayaa ku hareeraysan magaalada, waxayna ood wadaag la tahay buur dhoobo, luuq, doolow iyo mandheera. Baaxad iyo bulsho ahaanba waa magaalada saddexaad marka laga hadlayo magaalooyinka gobolka Gedo marka laga yimaado magaalooyinka Baardheere iyo Luuq. Magaalada waxaa ku yaalla qabriga Allaah u naxariistay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, marxuum Maxamed Siyaad Barre, oo sanadkii 1995 ku geeriyooday magaalada Lagos ee waddanka Nigeria. Waxaa ii suuragashay intii aan magaalada joogay in aan booqdo qabriga madaxweynaha. Dhanka ganacsiga, waxa ay magaaladu xiriir iyo isu socod wanaagsan la leedahay deegaanada ku hareeraysan, gaar ahaanna kuwa dhaca jiinka webiga. Ganacsiga deegaanada gudaha ah ee ay magaaladu ku tiirsan tahay waxaa ugu badan qudaarta noocyadeeda kala duwan. Magaaladu waxa ay caasimad u tahay gobolka Gedo oo xuduud la leh waddamada Kenya iyo Itoobiya. Ganacsiyada qaarkiis waxa uu xiriir la leeyahay oo uu ka yimaadaa ama la geeyaa waddamadaas. Sidaas daraaddeed, waa magaalo istaraatiiji ah oo laakiin u baahan in horumar dhan kasta ah lagu sii sameeyo. Beeraley ay ka mid yihiin kuwa ku dhaqan deegaanada dhulbeereedka ah ee Tuulo Barwaaqo ayaa degmadan Garbahaare ganacsi ahaan u keena qudaar halkaasi uga soo go'day. Dhammaan dadka beeraleyda ah ee ku sugan deegaanada dhulbeereedka ah ee ku xeeran magaalada Garbahaare waxa ay magaaladu u tahay goob ganacsi oo istaraatiiji ah, wax soo saarkooda oo ay u suuq keenaan. Waa meesha ay si joogto ah u iibkeenaan dalagyadooda. Sidaas darteed, isu socodka dadka tuulooyinka ka imaanaya waa mid joogto ah oo magaalada ka dhigaya mid mashquul badan uu ka jiro
marka loo eego deegaanada kale ee gobolka. Beeraleydu waxa ay ku tiirsan yihiin biyaha wabiga. Marka uu wabigu wado biyo fiican, waa marka uu wax soo saarka dhanka beeraha ahna uu aad u wanaagsan yahay. Hase yeeshee, waxa caqabad ku ah fatahaadda wabiga oo dhowr jeer waxyeelaysay dhul beereed badan, isla markaana aan loo samaynin wax xal ah oo qorshaysan. Sidoo kale, xoolo dhaqato badan oo hareeraha magaalada xoolo ku raacda ayaa gudaha magaalada u iib keena caanaha, hilibka, qoryaha, ukunta iyo xoolaha nool ee suuqyada loo iib keeno. Ganacsiyada kale ee ka baxsan wax soo saarka beeraha iyo xoolaha, magaaladu waxa ay wax uga yimaadaan magaalooyinka kale ee gobolka Gedo, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyo deegaanada dhacaxadka wadamada Itoobiya iyo Kenya. Caqabadda ku gidaaman isu socodka ganacsiga waa xagga amniga, maxaa yeelay deegaano badan oo gobolka Gedo ka tirsan ayaan safarada dhulka ah isu gudbi karin culaysyo xagga nabadgelyada ah awgeed. Sidaas darteed, safarka xagga cirka ah ayaa magaalada si weyn muhiim ugu ah oo ay ku tiirsan tahay. Duulimaadyada magaalada ay shirkaduhu sameeyaan waa mid joogto ah. Magaaladu waxay leedahay garoon diyaaradeed, iyada oo maamulka iyo dadka deegaanka magaaladu ay qorsheynayaan in garoonka laga raro meesha uu hadda ku yaallo, isla markaana loo raro meel magaalada ka yara baxsan oo laga dhiso garoon diyaaradeed oo ka casrisan midka hadda dhisan, oo ay dayuuraduhu ku soo degaan kana duulaan. Bulsho ahaan waa dad furfuran oo soo dhoweyn leh oo martida qadariya. Waxa ugu weyn ee ay shacabka magaaladu ku taamayaanna waa in gobolku uu helo nabadgelyo buuxda iyo amni laysku halayn karo, si looga shaqeeyo horumarka, dib u dhiska, iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada. Waana rajadaas tan ay ku taamayaan bulsho badan oo ku kala dhaqan deegaanada Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Intaas ayaanu ku soo koobaynaa sheekadan aanu ka diyaarinay nolosha, taariikhda iyo juqraafiyadda magaalada Garbahaari ee xarunta gobolka Gedo. Inta aynu ku wada kulmi doono muuqaal kale oo xiiso leh, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.